xogaa aanu helayno ayaa noo xaqiijiyay in maanta madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu labadii xeer ee muranku ka taagnaa ee doorashooyinka uu gudbiyay golaha wakiilada oo markii hore madaxweynaha u soo gudbiyay. Kadib markii maalintii shalay ay baarlamaanku arintaasi ka heshiiyeen, gudoomiyaasha baarlamaanka Soomaaliland wakiilada iyo guurtida ayaa maalintii shalay warbaahinta u sheegay in xeerarkii doorashooyinka ee muranku ka taagnaa ay heshiiska gaadheen, waxaana lagu heshiiyey 10 qodob oo ay ugu horreeyaan inay golaha guurtidu madaxweynaha ku celiyaan xeerka, kadibna madaxweynuhu uu golaha wakiilada dib ugu celiyo. Isla maanta ayuu madaxweyne Biixi golaha wakiilada xeerkaasi dib ugu celiyey. Golaha wakiiladuna waxay u sii gudbin doonaan sida qodobadii ay ku heshiiyeen ay ku qornayd golaha guurtida. Golaha guurtida ayaa iyaguna muddo kooban oo maalmo ah kadib marka ay haystaan golaha wakiilada dib ugu soo celin doona. Golaha wakiilada ayaa marka ay golaha guurtidu ku soo celiyaan kadib madaxweynaha iyaguna u gudbin doona. Waxaana la rajaynayaa inuu madaxweynuhu sidaasi ku saxiixi doono doorashana sida loogu diyaar garoobi doono. Sida heshiiskii shalay ee baarlamaanka Soomaaliland waa labada gole ee wakiilada iyo guurtiduye ay wada gaadheen ku caddayd waxa ay ku heshiiyeen in muddo kooban xeerkaasi lagu dhammaystiro, isla markaasina la hakiyo fasaxyadii ay labada gole gelayeen. Haddii aanu dib u dhac ka iman dhinaca madaxtooyada oo uu madaxweyne Biixina sidaasi marka labada gole uu soo gudbiyaan uu ku saxeexo laga bilaabo bisha 3-aad iyo wixii ka dambeeyaba, waxa dhinacyada daneeyayaasha doorashooyinka iyo guud ahaanba Soomaaliland isu diyaarinayaan doorashadii madaxtooyada iyo tan ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Soomaaliland muranka ugu badan ee soo noqnoqda ee sanadadii ugu dambeeyay ka taagnaa waa sidii ay doorasho u qabsoomi lahayd. Inta badan tallaabo kastoo la qaado mid kaloo caqabada oo qaylada khilaafka iyo is-horimaadkuba cirka gaadhayay ayaa ka dhalanaysay, balse haddii sidaasi khilaafka labadan xeer ee doorashadu ku dhammaado, waxa iyaduna daneeyaasha doorashooyinku qaarkood ay walaac ka muujinayaan xubintii komishanka doorashooyinka ugu jirtay xisbiga mucaaradka ah ee wadani oo shaqadii laga joojiyey iyo waxa laga yeeli doono xisbiyada mucaaradka ah. Taasa iyadana ku noqon doonta caqabad kale. Xukuumadda madaxweyne Biixi waxa ay doonayaan in xubintaasi lasoo bedelo, balse xisbiyada mucaaradka ah ayaa doonaya in golaha wakiilada xubintaasi dacwadeeda loo gudbiyo. Golaha wakiiladuna maadaama ay mucaarad u badan yihiin ay ku celin doonaan madaxtooyada, danayaasha doorashooyinku iyo dadka siyaasadda Soomaaliland falanqeeyaba, arrintaasi ayay iyaguna walaac kale ka muujinayaan inay waqti qaadan doonto waa haddii aan axsaabta mucaaradka ahi go'aan degdega arrintaasi ka gaadhin. وفي أب وابلكيشن عصر يوقع قبطر عيادة غدا دمانية ديت سيدا ساد سهل اي في سي بلاس حوالات تاج بانجي غف اي ادي جيز جاسين تا اكو سور تقرين عيانا صومالي يقيمة جوك صوغ الكفتير. وفي أب كلاسو دك أب ستوركا أم بلي ستوركا وفي اسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا.